بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنت وعنا ونقص داود الملك استوديوكتان كوسو دواد وركة تلفزيون كسومالي كيبل ودين كيمن يستوديها مقعد لندن يدلكن بريتن وحندين ورمياني قا محمد محمود دوري قضا بدا وركة يجا وحابو دورون قرح حوق لوقا سارق يستايا كدعا غار كجرون كديارة ده ايه مقالة ده مقدشو قولها وكيلة ده سومالان ايا انسحي ميسيانية ده سومالان سنة كلابو ده كون توني سدو بدا وركنا قصو قاد يقول هكركار اي بنتلان ايا الشيقة ايا ان هالكاسو كدع عشيل قار يكود انتين تدحول دقطا كواسو كي يميد ديگانا دا اواروه يساميين اي قوبل كسناق مقادة بمهان اي دلكن بريتان وحلوو قبت كلان لغو تاقيري عبد الرشيد حيدقا او شرحان حيدكا قدوميها برلمان كالصماليا انتا سيوحا يهين قودة بدي وركي وقودر كرو ودايبي كنكوسو دوادا وركي ودن بلسابر كهوري قدر حيسينا قرا حوق لو قسار جيستا يا كدعى ميل كو دو غرون كديار ده اي مغالدا مقدسو يدو قرا حن لو استعمال غاري وين ولا سو بوخيو خيابها قرحا سدي كو سو ورمي سو وريا هيغا مغالدا مقدسو كين عمر مكران قرحيدان ايا وحي اهاين كو لغا سو بوخيه لبا غواري او ميد كميد او يهي غواري ده حملكا وحاين كدعين اغاغارك غرون كعالميغا هي ادن عبد اي مغالدا مقدسو qaraxida ayaa waxa ay sababeen dhimashada shan ruux halka dhaawac uu soo gaaray 10 kale oo kamid ah dadkii ka agrawa agagaarka qarax ka dhacay inta badan qaraxyada ayaa waxa ay saameeyeen dhismooyinkii ka agrawa goobta qaraxa uu ka dhacay oo intoodii badnaa dumay gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax ayaa ka warbixiyay qaraxa iyo qasaaraha uu geystay waxaan jeenaynaa burburka dhacay iyo maxuu ahaay tiradan dabaatadu gaartay inay aad u kala tirbataan oo burburka weyn intiradu dadka maxaa waxyeelada gaartay iyo sirayeen ayaan rajaynayna asaahatay oo isbitaalada loo qaaday wixii la arkoba ilaa hadda waxaan ku jirnaa emergency case ka ayaan ku jirnay oo case ka degdeg ah xaaladti degdeg ah ayaan ku jirnay hadda ayaan u gudbaynaa isbitaalada iyo aan tagno balan tirakoobno tirada rasmiga aan halka ka ogaado hadii la yiraado tirada hordhaca horuntii waxay tilmaamaysaa in dadka waxyeeladu gaartay ay koobayeen marka loo fiirsho qaraxa dhacay qaraxan oo ahaa mid aad u weyn dhawqiisana inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay qaraxii koowaad ee sanadkan ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho keen Cumar Makaraan Somali Cable Muqdisho xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa si rasmi ah u ansixiyay miisaaniyadda Soomaaliland ee yelanaysa sanadka 2017 warbixinta muurta ku saabsan waxaanu hayaa wariyaha Cidrus Bershiya kulankani oo goobjo ka ahaayeen badiba xildhibaanada uu koobsado aqalkani golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxaana maanta ay ku ballansanayeen kala fadhigoodan inay kaga hadlaan miisaaniyad sanadeed 2017 oo hore ugu soo gudbisay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ayaa ugu horeynba mudanayaasha u faahfaahiyay qodobada lagaga hadli doono kala fadhigani iyo xildhibaanada ka soo haadiray kani oo bilowgayba ku bilaabmay sawaxan iyo buuq ay xildhibaanada qaar soo jeedinayeen in duuduub lagu ansixiyo miisaaniyada sanadeedka 2017 iyo kuwa soo jeedinayay in laga doodo ان دوره هذه الامه وخذت سكريبت سوجي
این تاسیکتیب سوچه دینه کل دوونه حلبا ندا. ایا وحش شرگدون کجراه سکوبا غیلوکل عضیو این تو دوب لغو اسیحیو یا ایلا کت دو. صدحی آفرتن حلبان ایا وعدهی این تو دوب لغو اسیحیو حال کت دویو توان حلبان ایا وعدهیان ایلا کت دو. لح کلا نای کا موسن اسکونو گدومیا گله اسی. عبدالرحمن محمد عبدالله عرو حلبان ندا وشیعی این وسیله سکوما المری میسان یا سندات کلا بد کنی تو دویو توان کا. وعد روس عبد الله اسماعيل بيرشيا تلفزيون عالمي الصومالي كابل حرمت اقل كقولها وكيل هذا الصومالي الان هرقيزه شركه دي وينيد اي سفيسي بيها يا لغفري مقالاتك قال كعيه وحنا شركه داس ولغو مقعب فراد اي سر رسمي وبلودي خوشي دا ستوكوس ورمي وريها نوجوغا مقالاتاشي شافعي عبد القادر ورسامي شرکت فراد و شرکت بیه سمیسای مان تو حیا حرکت کشور تورشده بیه و شرکت سوکر دیسی حفل دارلو قبته مقاله قال که یا شرکت دو کس آبندیک تی و حیا به های شرکت دو قبته سیابها ای ورشده بیه اصفهان سو حفل داسیا یا حکس و قبیله مملو کقبل کمدوگو کندگ مذا قال که یا نبودانه اسمو جنعستای مسئولین کلاه و گورین یا حقبتا که هلی برهان محمد گری و کمی داهلو دینه در شرکت فراد کمپانی کان فراد لیره دو، انشالله وچیگیسی کوهات و هر گلای مان کرده دای سندی لبده کنیو، شنی استوان که و هر گلای و هوها کمپانی بیها سفیه، و آدینو خوب کار کفتن و هنسله یهای وچیگا هرس بدال بوکس میگی حجم مان کرده دای بیها بلکیگاها آدات کو استعمال یی کبعدی و هانو دارن که یه گونه‌ایه این امپاهیده لواقه ورشد و ماستران و باتلین کسای میشه ایه دانو حنو اون تنه هوش این آنوقله و حنو جنی نه این امپان کرده دارن نقدن تو می‌کافی ده دلک آوردن و حنو جنی نه این هیکسرنو ایه دو ورشد و دیارسان این استمایشو عبیتانه دیکله سلبان دقرو کمی دامل کلیاش شرکت دا فرد ایزنا کور بحشی ورشد داسی شرکت دا نمانتی وحی سوصال کرده افر کنو کرتون بی سوصال کرده ورشد کلی او سومالی کو تالا و مانت افر کن سوصال کرده مچیدو مرکی رون تلو فرشو که بازی تی اهان قلب کان استعمال نوا یوروبیان استیل وحیانا کلو کگدو ونه وحال سویدین یا فراد محی کگدو ونه وحان کگدو ونه ورشد داسی من بلو الا دماد مشینا کشقینه أنا كوسو بيرن دونا غيبت شرابك إن شاء الله أولا جم مار بدونه إن شراب بودا لقى دونه إن شاء الله هذا على إنه وحن كوف أنا هنا أنا أقول كمدق دامة أنا نكهر مركنا سومالي ذكر ما أنت أنكهر مرني وحن غرب شوكتة يجنا عسى هذا كله غير بنتلان أيجنا كنت أقول باغينا إن سياسة كل أود يهدان إن ودن كأعمال قشن فراد وورشديني إن شاء الله هذا على إنه بيكوالتي بيو نظيفة بي اللغة تحدري إن شاء الله وانو إيمان دونتان سلطان عبد الرحمن وكم دايسي مدي كقبقلي أي أسنك اللي حفلة داسي فراد حنلاها إن شاء الله تي هرقشة الله كدغو تي حلال كدغانتا ووناك سناتا ووحي الشيغان أما الشيغيان إني قاري ويان موياني إخلاص كدغانتا الله كدغو وحنكو سوق قبقبين يا دعاء الله يوى أو منها ينورابي مدحوين كوحيغان كي هوري بونتلان محمد علي يوسف غاقابو و حارقة كتر يورشدا سياياس نشيغا ينا يكاقب غاداني سوهرو مركا قبل كمدو آدي آدو نصد وينينا وعاتي وحاويا تاريخ بسوء قبل كمدو يسوماري يوضان بغجل هواتي ورشدنا وحانا إلا قد يسمقانا قال كحيوب أولي تي أموه الرئيسي ونوح إلا وقدمينتي قدميها قبل كمدو حسن محمد خليف وصوحري حفلة داسية ياسنا الشيغي إني ورشدني كاقب غاداني صوهرو مركا قبل كا مرها دينو هاد بيان لديف عبين وابروابو شركتنا الله بركي دادكي كسو شغيين إن خير الله سيو حقيق دي وحاوي بيان لديف تا أو سيدة سهل كالويه ليو لين بادن بالاقا مريا دادكي كشغيينيا شافي عبد الغادر الرسمي سومالي كيبل تي في قال كايو
إن كبدن لح بقولوا أرضي ودم مسات وحبرشة هيرك كوال جامعة بلاسما يالو قبته مقالة مقدسة حفرت بلارن ومركز أرضي ده سلوس وطري لقونا سينا يشهدوا إن كم سدور بحنا مور تقصف سنة كوي جسوري هاي جسينا محمد آدن حلف الدنيا وهيد مدى يكو قلن جبينين أرضي جارة يالح بقول تدبعت نيشان أرضي كواسي وك قلن جبي جامعة بلاسما يا وحاي دم يستين كل إذا هكلا دون ee laga dhigtay jaamacadaasi xalfada ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta dawladda macallimiin wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho waalidiin iyo ardayda wax ka barta jaamacadda Balaasma ugu horeeyay gudoomiyaha jaamacadda Balaasma Xasan Maxamed Xasan ayaa sheegay in uu u hambalyeenayo ardayda maanta dhameystay waxbarashada waxa uuna sidoo kale sheegay in xalfadani ay tahay mid 7 oo ay arday ka qalin jibiyaan waxaan u hambalyeenayna ardaydeena maanta qalin jibinaysa ee qaarkood 6 sano ay sugayeen inay maanta kala soo gaaraan sida kulliyadda dhaqaatiirta ardayda medicine-ka iyo kuwa kale oo 4 sano iyo ku dhawaad soo waday dadaalkooda waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii iyo dadkii gacanta ka soo siiyay inay dadkan soo gaaraan leebalka waxaan u mahadcelinaynaa barayaashii u guntaday inay guushaan timaado maamulkii iyo agaasinkii hawshan isku dubariday intaa kadib maanta waa maalin farxadeed wax badan oo dhahayna ma laha jaamacaddu waxay tirsanaysaa guulaheedii waa 11 jir kasoo bilaabatay macad yar oo kooban oo cilmiga shaybaarka lagu dhigto ugu dambeynna maanta aad maqlaysaan 22 program oo ay ka kala qalin jabinayaan arday kala duwan gacanta ku hayso marka dadaalka 11 sano la soo waday ee marba meel soo istaagayay asxaabtii barayaashii maamulkii iyo dadkii kala duwanaa ee bulshada qaybeeda kala duwan ay gacanta ka geysaan u mahadcelinaynaa jaamacaddu waxay ku sii dhaqaaqaysaa oo ku dhigeeda u qoran ay sanad guuridii tobnaad u dabaaldegtay wuxuu ahaa 10 sano oo guul iyo iskutashi dhinaca kale madaxa waxbarashada jaamacadda Balaasma macalin Cismaan Sheekh Aadan Xaydar ayaa isna xalfada ka hadlay ardayga maxaa laga filaa natiijada aad ka filaysa maxay tahay ayaa hadda maanta la qiimeeyaa oo la fiiriyaa ee lama fiiriyo imise cashar uu qaatay imise koorsu soo qaatay buugga ma dhameeyey keliya lama fiiriyo maxaa la fiiriyaa markuu dhameeyey aqoon ahaan in saas ay yihiin marka aad tagto meelaha oo shaqada waxaad la kulmaysaa arday fara badan oo ka baxday jaamacadda Balaasma ee xirfadii aqoontii ay kasbadeen halkan oo meesha la tagay aadna looga ammaanay agaasimaha wasaaradda tacliinta ayaa waxa uu ka hadlay xalfadii ay ku qalin jibinayeen ardayda wax ka baranaysay jaamacadda Balaasma maanta deynta lagu leeyahay waxa weeye inaad waalidkii intaas uu soo dhibtooday aad u abaalgudo ah had inaad shaqa raadis shaqada ka heshana waalidkii aad ka nasiiso inaad xataa masbaska adiga iskarashiis adiga aad ku talagashana jeebkaa ka bixiso culays waa badan yahay maanta qaar idinla mid ah ayaan helin wanaagaan oo kale oo suuqa joogay ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Balaasma ayaa dareenkooda la wadaagay bulshada anoo magacayga Karam Xasan Ismaaciil kana qalin jabiye kulliyadda Laabka Sheebaarka runtii waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulka macallimiinta iyo waliba waalidiinteeda hooyadeed macaan magacaygu waa Cabdullaahi Jilaani Cabdi ka qalin jabiyey jaamacadda Balaasma gaar ahaan kulliyadda Computer Science waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda jaamacadda Balaasma iyo waalidiinteedii sidoo kale waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran u celinayaa Alla subxaanahu wa ta'aala iyo sidoo kale waalidiinteeni aad iyo aad igu soo dadaaleen waalidkayga ugu horeeya hooyadeeda Maryan Cabdalla Cubeed magacaygu waa Foos Abuukar Xuseen kana mid ah ardayda ka qalin jabinaysa maanta jaamacadda Balaasma Faculty of Nursing aad ugu faraxsanahay maanta waxaan aad ugu mahadcelinaa waalidiintee walaalahee igu soo dhowr adeega inay ka heer iga gaarsiiyaan ilaa iyo heerka ugu dambe heer dhexaadkii oo ah bachelor Zeena Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho magaalada Birmingham ee dalka Britain waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageeray Cabdirashiid Xidig oo isku sharaxay xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Aad ayaa warkaasi noo haya munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharaxa gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig ahna wasiirka dowladda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaana lagu qabtay caasimadda labaad ee magaalada Birmingham waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin culimaa u diin aqoonyahanno iyo waxgarad
كترسن جالية دا صومالية دا كنو دالكن انجريز كا وغورين وحاكا هاللي مناسبة دان قدوميها قديقا قابن قابضا حفلة دا تاقيرا دا مشرح عبدالرشيد محمد حيديك مضاني عبد الرحمن يوسف لما انتين ادي ادبال مهسنتين فرنتي دادك صومالية دو حبوبا هيا إنه حل قاره حالك وقار هينا وحيلتها يعني إنه حالك كتيره سياسة دي هوري الرجيم كهيدا يا صوماليا إلا اللي حدن كي أيدك ستي إنه واحد لقى بدلو لقانا بدلو سياسيين تي هوري إيه وحبا يسبدل كينو هاي وحان أبا هان هاي دلن يرادا هذا صوكا عضي يو رقا عبدالرشيد محاد حدق وكلاء إن رقي هوري أي أبنى يان بوسك يعني آدي آد رنتي يعني حالك صوماليا كتيرة اسبدل بوحة لو قاعد كرا حدق وحان لنا حدق إنو النقضة حدق يصاب حي ما شاء الله وحان لنا إنو كان حدق حالك صوماليا إساق إيو إنت حلاشا إلا شقيس إنو كانان حالك صوماليا يعني كرر تشينينا حدق وحان لنا وحدقوا حماتة الديد حدقوا حاسنة مدى الديد حدقوا حولشادة الشيشيية الديد حدقوا حالك الصوماليا كان حلال الله أشقه أقوان تساري مركبكم بلابوا ومسي تكري بيسنس ان مانجمينج مستر هيمان ريسورسي ان بابلك ليش شيبوي وحانو كنت أقريرينا من كرتلة وهوش أو دوني هدي وقفتو كسو بحي كارين بيهاي هل كنت جيسنا وعرفت واحد مدني ما عدالة سومالو حب أنت عدالة يمدني وبأنت أورا لها قارقة كسوق بجلي مناسبة أن كنت أجر إنه حلمان عبد الرشيد محمد حدق أو حلمان كثر سن أقل كهوسة برمان سومالي إسلام مركان أتاجن أقل كهوسة وي إسلام مركان أتاجن إنه نقطة قدوميها بارلمانك الصوماليات أدبان أتاقيرينا أو أدبان أسودويرينا أني وكوها الله يمقع جالية جبلان يوكي وحان مركة غورة أمها النقايا قدقي سوقة بنقابي حفلة شرفت له وحاكلون أمها النقايا مرتي شرفك كسوقة بقالي حفلة إيقان وحان ليه أدبان أمها سنتي مد الله بعد وجدد إن وحوي تاجره إن أنا تاجرنا وزير الدولة وزارة داخلية هي الدستور كصوماليا مدن عبد الرشيد محمد حدق وحن لنا هاي جال وزير وانو كتاجر سنة هاي وحات هاي مشرح صو أقل كبرلمان كفدرال كصوماليا أفين كإنه تاجني هاي تاسي أو أه هول أو كسو بحي كارو عبد الرشيد محمد حدق ويوانين عدكارة أو كرتي يهفنان يدد نمو أوله هوشاس يداعد نمبا لوغا ديسا وحا كاملا عبد الرشيد محمد حدق وفنان يعدالة مد نمو يودا جر هورو مر لو أديغا يبولشادة كرتي يدا عدنمو سيدا دراد ديت وحينو لينا هاي حفلة داس دادك إسوغو يمد وحي ليهين جال وزير وانو كو تاغير سن هاي قبا دي مناسبة دان ايا وحا كاقا قيب قاتي دان كا تليفون كا مشرحة قدوميها بارلوان كا دالكا صوماليا مضاني عبد الرشيد محمد حديق او مهد عليي دادك يكسو قيب قلي حفلة دان لغو تاغير ايي أولا ليال بس انت سلانتا كدب أنه واحد امتين وحان مشرح واحي قدوميا بارلمان كبلد فيدرال كا وهو يقار بضان ويدين كيدين كمدين ويدين كران محكور تقاس سكو شرحي وحان اركا ميديا هاي واحد تطلن اي قريان طلبت وقوم مهم سواح ويكور تقاس وحكم دي اكوراس مهم كاية تلكا مرنا وكرسيك كويت دلكا مرنا وكرسيك اللواد دلكا
runaantiin ma jirto system lagu heshiiyay oo Soomaaliya wax ku qaybsato turtiga madaxweynaha marka laga tago oo turtiga dalka laga maamulo prime minister ku waa qof la magacaabo waa wasiir prime minister sideedaba taa maqashaan waa prime minister waa wasiirka koowaad waa nin la magacaabahayo nin la dooranhayo maaha waad ogtihiin inta ra-iisul wasaare xilka laga qaaday waad ogtihiin howlaha waddanku sida ay u socdaan meesha shuruucda laga dejiyo dabcan waddamo horey maray baa joogtaan oo baarlamaanadu iyo awoodda ay leeyihin waa ogtihiin maxamed cabdicali daacad somali cable tv Birmingham Dr. Ali Maco Aways oo ah dhaqtar Soomaaliyeed oo degana magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Baglan ayaa iminka waxa uu xafiis ka furtay isbitaal cusub oo soo guuray xaafadda Islii oo ah ugu Soomaalida dalkaasi halka ay ku nool yihiin oo aad ay u degan yihiin warbixin umurta ku saabsan waxaanu hayaa wariyahayaga Kaasir Cabdul Nuur Aadan Wadada 12ka ama 12 Street ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa isbitaal cusub ka furay Dr. Ali Maco Aways oo ka howlgali jiray xaafadda Baklan ee Nairobi. Dr. Ali Maco oo ku taqasusay cudurrada gala urku jirta ayaa waxa codsiyo uga yimid shacabka Soomaaliyeed ee degan xaafadda Islii uu ka jawaabay codsiyadaasi isagoona xaruntiisa ugu weyn uu ka howlgali doono uga furay wadada 12ka gaar ahaan ka soo horjeedka Hotel Monlet ee xaafadda Islii. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Islii 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Islii nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meesha wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Islii xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine khaasatan uurku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha allah haddaba Dr. Ali Maco Aways oo ka howlgali jiray wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa hadda si rasmi ah waxa ugu soo wareegay magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii Kowsar Cabdinuur Aadan Somali Cable Nairobi shil gaari oo sabab dhimashada dhaawac ayaa lagu soo warramay inuu ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Karkar waxaana gaarigaasi uu sii dad rakaab oo ka yimid deegaanada Sanaag halkaasoo abaar fara badan ay ka jirto warbixin umurta ku saabsan waxa inoo haya wariyahay halkaas inoo jooga Axmed Cabdullaahi Cashuur gaadiidka daabulaya bulshada reer guuraga ee deegaankani gobolkani Sanaag una daabulaya gobolka Karkar ee Puntland oo markaasi dhawaan u roob ka daay ayaa waxay geysteen shilal fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaa maanta ku gudoomay gaarigii shanaad deegaankani gobolkani Sanaag iyadoo saaka subaxnimadii hore ay gudoomeen laba gaari oo sida bulsho reer guura ah una hayaansan deegaamadaasi roobka ay dhawaanta ay ka da-een mid ka mid ah darawalintii saaka ka soo noqotay goobta ay loo daabulayay bulshada reer guuraga ah soona arkay dhaawaca iyo meydka gaadhigaasi saaka ay dadku ku dhinteen kuna dhaawacmeen ayaan waxaan kula kulmay degmadana ceelbu gudaheeda waa kan isagoo markaasi iga warbixinaya shilka intuu leekaa iyo sida gaadhigaasi markaasi u dhacay anigoo ka yimi miyiga oo soo dhigay dheer ayaan isoo taagay laamiga mise gaadhi baa ku arma garan waan gartay gaadhigaasi aad buu waxyeeloobay waxyeelo nin meyda uu ku jiifay ma garan si fiican nin kaloo dhaawacna uu ku jiifay iyo nin kaloo dhaawac laba nin oo dhaawac waan gartay ninkii meydka baan ugu horreynay geedkii baan ka qaadnay nin dhaawacu adhi ku jiifayna waan ka soo saaray nin kale oo isna dhaawacana dabada aan u dhignay gaban yaroo iyana aabaheed adhi ku jiifsaday waan ka soo saaray laamiga aan u dhignay adhigii baan kala guray ma garan si fiican qoladii askarteed baanu wacnay oo eelay weedna ninkii dhaawac ahaa ninkii meydka ahaa iyo labadiinoo dhaawac ahaa baanu qarna u saaray waan gartay qarad gaadhsiiteen ba qarna gaadhi ciidan ku leeyahay si fiican baa ka hayay gaadhi kaloo xagga ka yimi oo isna ahaa baa horta xoolaha gurta baanu saaray intii yarada aniga ahayd
أرجو أري أض تربضن بها وبقول isla sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii gaari isna sida bulshada reer guuraaga una hayaansan deegaankaasi roobkaasi ay ka da-een uu kala guddoomay bartamaha laamiga ay ka qabsadaan bulshada reer guuraaga ah kadib ay ku dhinteen xoolo aad u fara badan balse gawaarida hore ah markaasi ayna waxdada ayna ku dhiman. Waa kan mid ka mid a bulshada reer guuraaga ah ee gaarigu la dhacay sabab sida uu la dhacay iyo khasaaraha ka soo gaadhay gaaday iyo arigii wixii laakiin dadkii waa ka nabadgelga ilaahay waa ka nabadgeliyey waan gartay marka xagag socoteen marka waxaanu ku soconay bari baanu ku soconay naqa bari baanu ku soconay waan gartay gaadhiga maxaatii dadkii waxba kuma noqon soomaa dadkii waxba kuma noqon ilaahay waa ka badbaadiyey alxamdulilah arigii iyo gaadhigiina aad bay wax u gaadheen sidaa iyo sidaasaanu ku maxamdinaqaynaa gaadhigii dabadeedna sidaasaa wax u dhexeen taayir baa qarxay gaadhiga taayir horaa qarxay gaadhigu laami buu marayay xawlina waa ku soconayay dabeedna gaadhigii dee biriiga haddii la qabto waa dhici lahaa dabeedna buundu kala booday dhul buu la jiidhay dabeedna gaadhigu candhadii dambe iyo taayiradii dambe iyo afartii hubas afartii baabaabaay dabeedna halkaasuu ilaahay ku badbaadiyey muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa bulshada reer guuraag ah waxaa ku imanayay khasaaraha ay markaasi ka dheefayaan gawaadhida ay ku guurayaan uguna guurayaan deegaanada uu roobku ka da-ay ee gobolka karkaara ah waa axmed cabdulaahi ciise axmed cashuur telefishinka caalamiga somali cable tv degmada ceelba gobolka sanaag warkii waad ka daawanayseen telefishinka soomaali cable studiogiisa london daawadayaal waa naga intaa waad ku maasan tihiin daawashada warkayaga ciddii warkayga uu sheegana waxay kala socon kartaa bejkayga internetka ee somali cable tv